kulan waan daawada meel walba oo aad joogto waxaad ku soo dhowaataa janaalka tusmada filmada iyo sidoo kale janaalka kale eleeska xogaha si wada jir ah labadan janaal waxaa ugu soo wada fasaxnaa wararka ugu dambeeya ee maanta laga qoray Bollywoodka maxaa ka cusub arrimaha aflaanta la xiriira waxyaabaha kale xidigada noloshooda ku saabsan ayaan barnaamijka ku soo qaab qaadan doonaa isbuucani waxaanu ku bilaabi doonaa barnaamijka Cafe with Karan waxaa kasoo muuqan doonana Kirti Sanon iyo sidoo kale xidiga kale student of the year tujale xidiga Tiger Sharof haddaba Kirti Sanon ayaa barnaamijka arin cajiib ah kaga hadashay iyadoo muwaanta muuqaalkiisa xayaysiinta ee barnaamijka la soo fasaxay haatan ayaa waxa u dhiganta in barnaamijkaas uu xiis u leeyahay Kirti Sanon ayaa waxay noqotay mid cageeda ku istaagta magacna ka sameysa iyadoona sidoo kale haatan ka mid ah Bollywoodka atriishooyinka hoggaamiya iyadoona sidoo kale aan dib u fiirin kadib markii guulo waaweyn ay u gaareen filmadeeda sida Luca Jubi iyo Mimi iyo kuwa kaleba Kirti ayaa waxay muuqaal fiican kaga soo muuqatay barnaamijka Cafe with Karan iyadoo sidoo kale dhulka la gashay xidiga barnaamijka qabta ee Karan Johar waxaana kala soo muuqatay xidigii filmkii Hero Bunty ee Tiger Sharof Karan Johar ayaa xidigta wuxuu wadiyay haddii ay jirto in mar door film ee leedahay laga saaray inta aysan naqan xidig weyn Kirti Sanon ayaa waxay sheegtay in intijaab ay u martay filmka Student of the Year qaybtiisa koowaad taasoo uu jeeshay xidigta Cali Abad ee hoggaamiye ka ahayd asaate xidigta ayaa filmkaasi loo diiday waxaana laga saaray ama ay ku dhacday auditionka ama tijaabada sanadka 2012 filmkaasi soo baxay Karan Johar ayaa arintaasi markuu maqlay isla markii afka gacanta saartay waxaana sidoo kale Tiger Sharof halkaasii uu qosol iscelin waayay taas oo xidigta Kirti Sanon ee meel kaga soo baxday xidiga Karan Johar meelna iska saartay Karan Johar ayaa filmkaasi lahaa directorna ka ahaa sidoo kalena maalgeliye ka ahaa wuxuuna ku soo caanbixiyay Cali Abad Farun Dhawan iyo sidoo kale xidiga kale ee Siddhaad Malhotra intaasi kadibna wuxuu soo caanbixiyay xidigyo badan ilmaha dhaleen oo filmada uu ku soo daray taasoo naqanayso ama soo urogaal celinayso arinta movie mafia ama arrimaha kale ee la xiriira nepotism qof jecleysiga taasoo Karan Johar oo lagu eedeeyay xilib inuu yahay isqaraabeys wax uu ku sameeyo waaga Kirti Sanon ayaa dhinaca kale waxay ka hadashay in weligeed aysan shukaansan xidiga Tiger Sharof taasoo uu aaneysay in xidigu yahay xidig bubood badan amaba alaaba ka baxsanayo xiriirka sidoo kalena uu yahay qof wax qiimo xaggiisa aan ka lahayn Tiger Sharof ayaa isbuucan wuxuu haystay headlineska kadib markii ay kala hareen sida la sheegay xidigta Disha Batani wararka ay waxay sheegeen xidigta ee ku eedeys xidiga in jaceyl uusan xaggiisa jirin oo iyada kaliya bis uu xaggeeda uu jir jaceyl asna uu la dhaqmayo sida saaxiib inay yihiin Karan Johar ayaa xidigta Kirti Sanon waxa uu weydiiyay haduu la fajacay dabacadaha xidiga Tiger Sharof xidigta ayaa waxay sheegtay in xidigu uu alaabo u yahay mid kaba baxsada shukaansiga amaba in xariiro uu sameeyo barnaamijka ayaa intiisa badan waxaan todobaadkan ku soo qaadan doonaa subaxdiisa sabtida haduu buweyne karaale noqdo wixii loogu hadlay barnaamijka oo xiis leh haatan waa xalqadan ayaa la soo fasaxay amaba qayb ka mid ah oo barnaamijka lagu xayeysiinayo suuna khamiista xilliga hindiya la soo fasaxi doono oo qaybta Disney House Plus lagu soo daayi doono waagaag dhinaca kale waxaa eegi doonaa filmka 100% ee wada wadaan John Abraham, Rita Tishman, Inura Fateexi iyo sidoo kale Shahnaz Gill ayaa lagu dhawaaqay John Abraham kaas oo filmkiisa ugu dambeeya ahaa Ek Flair Nitanis ayaa haatan waxaa lagu wadaa inuu la shaqeeyo Rita Tishmok filmkiisa soo socda taasoo la filinayo inuu yahay filin shaatiraha waxaana directorka ahaan doona xidiga directorka noqday Houseful Sajid Khan waxaana filmkaasi atriishooyinka hoggaamiya filmkaasi ka wada noqon doonaan Nuura Fateexi iyo sidoo kale xidigada kale ee barnaamijyada showga caanka ka ah ee reer Punjaab ee Shahnaz Gill taas oo lagu wado inuu soo saaro ka noqdo Bhushan Kumar iyo sidoo kale Amar Bhutala filmkaas ayaa magaciisa waxaa laga dhigay 100% filmka ayaa arrintaasi waxaa xaqiijiyeen kuwa u dhow soo saaraasha filmka waxaana sheegay in filmkaasi producer uu ka yahay soo saara Bhushan Kumar iyo sidoo kale Amar Bhutala waxaana filmku uu yahay film madadaalo ah oo lagu magacdaro 100% waxaana wada jeeli doonaan John Abraham, Ritesh Tishmoon, Noora Fateexi iyo Shahnaz Gill halka Sajid Khan filmkaasi uu yahay directorka filmkaasi
filmkaas ayaa haatan xayisiisii soo koray iyadoo yahay markii ugu horeysay in filmkaasi ay ka wada shaqeeyaan. Filmkan 100% ayaa waxa lagu wada in daawado sanada soo socota bartankeeda 2023ka, waxaana filmka laga filanayaa in diwaaliga lagu aadiyo xilliga daawashadiisa. Nuura Fateexi ayaa haatan waxay jaaj ka tahay amaba dhexdhexaadisa barnaamijka reality showga ee Jalak Diglaja. Arteet Ishmuud ayaa waxaa lagu arkay barnaamijyada TV-da ka baxay Amazon Mini Show, halka sidoo kalena oo directorka ah filmkiisa ugu dambeeya Emirati ee sanadkani la daawaday. Waagaag wixii warkaasi kasoo kordhana waan arki doonaa. Waagaag dhinac kale waxaa eegi doonaa xidiga caanka ee Kartik Aryan ayaa waxa uu diiday 9 crore lacag la soo bandhigay, taas oo rabay inuu ku xayeysiyo waxyaabaha maandooriyaha. Waxaa jirtay xilli Shahruukhaan, Ajay Devgan iyo sidoo kale Akshay Kumar kuwaas oo kasoo wada muuqdeen xayeysin ku saabsan arrin la xiriira sigaarka iyo waxyaabahaas kaas oo dhibaatooyin keeni kara arrimaha kansarka. Ayaa haatan xidiga dhalinyarka ee reer Bollywood ee Kartik Aryan ayaa haatan wuxuu diiday in arrintaas uu ka qayb qaato, isagoo xogsaday in dhibaatooyin ay leedahay oo bulshada aysan u fiicnayn, sidoo kalena ee arrintaas aysan suurtagalayn in xayeysintaas uu sameeyo. Warar u dhow ayaa waxay xaqiijiyeen in Kartik Aryan in loo soo bandhigay lacag gaarisa 8 ilaa 9 crore, taas oo lagu rabay inuu sameeyo ban masala ama waxyaabaha ee bulshada isticmaashay sigaarka ee maandooriyaha. Asaati xidiga ayaa iska diiday, iyadoona sababaha uu cugsaday tahay in ee arrintaasi aysan bulshada u fiicnayn. Kal soo horeysa ayaaed markii Akshay Kumar kaas oo xayeysinta kadib markuu uu sameeyey ka shalaayay, sidoo kale uu sheegay inuu mar dambe uusan sameyn doonin arrimo la xiriira baan masaala ama waxyaabaha dhibaatooyinka u ah bulshada ee sigaarka, maadaama Akshay Kumar uu yahay qof sigaar aan isticmaalin iyo qamrigaba. Ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filmka Leger ee box office ka saaran shalay oo axada lacaga uu keenay iyo isbuuciisaba koowaad iyo saddexdiisa maalin. Filmka Leger ayaa isbuucii koowaad waxa uu ahaa isbuuc liita, wuxuuna u keenay 13.75 crore marka loo fiiriyo saddexdiisa maalin ee isbuuc ah, taas oo dib u dhac u sameeyay axadiisa, iyadoona uu jiray sidoo kale kulan weyn ee cricketka kaas oo u dhexeeya Hindiya iyo Pakistan, taasoo filmka keentay inuu lumiyo 1.25 crore marka loo eego axadiisa, taas oo ka dhigan in filmka ama ka dhiglaad filmka inuu keelinahay lacag guud 15 crore halka hadda uu ka keenay 13.75 crore. dhibaatooyinka filmka ayaa waxaa loo aaneynayaa kooxda filmka oo warbixin fiicanaana ka gudbin filmka, taas oo ka dhiglaad in filmka uu isceliyo axadiisa. Hase haatee filmka ayaa sidaasi u muuqanaa isagoona hoos u dhac sameeyey. Filmka ayaa bandhig fiican wuxuu ka sameynayaa magaalooyinka CB, Berar, Bihar iyo sidoo kale Odisha marka loo fiiriyo single screeniska, taas oo lacaga macquula filmka uu ka keenayo. Waagaag waxaan isla eegi doonaa maalintiisa Khamiista ilaa iyo shalo axada lacagaha uu keenay. Filmka ayaa Khamiistiisa ee Brefug ay dhahaan ama sida hordhaca loo saaray ayaa wuxuu keenay 1.25 crore, Jimcadii ayaa wuxuu keenay 4.5 crore, Sabtidii ayaa wuxuu keenay 4.25 crore, Axaddi ayaa wuxuu keenay 3.75 crore, taasoo wadarta guud ee filmka ka dhigaysa 18.75 crore. Inta aynu kusoo xirinaa muuqaalada maanta aan kaga hadlayna wararka ugu dambeeya arrimaha Bollywood kala xiriira, haddii aad ka hesho warbixintan la wadaaga asxaabtaada waad ku maasantahay laba si aad muuqaaladeenaad u daawato.